kulan wacan dadka xiiseeya muuqaaladeenna meel kasta oo dacallada adduunyada ka joogtaan. Waxaan hawada idinka leeyahay maalin iyo habeen, hadba xilliga ay kuu tahay kuu wacnaado oo ha kuu wanaagsanaado. Fadlan haddii halkan aad ku cusub tahay, daawadaha qiimaha leh, waxaan kaa codsan lahaa in janaalkiina subscribe inoo dhahdo, fiidiyogana like si commentina ka soo bixi, saaxiibadaadan la sii wadaag, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba muuqaalkayaga maanta waxa aan kaga hadli doonaa ama uu ku saabsan yahay ay kala tageen lamaanihii dadku ay in badan wada jeclaayeen ee Xafsa Queen iyo xaajigeedii Rashka Boy. Haddaba sida Cabdirashiid uu maanta ku faafiyey ama uu ku shaaciyey community-ga YouTube channel-kiisa, waxa uu sheegay in ay kala tageen xaaskiisii Xafsa, dadkuna waxa uu ka codsaday in ay joojiyaan waxyaabaha dacaayadda ku saabsan ee familkaasi dadku ay ka sameynayeen. Haddaba waxyaabaha uu community-iisa ku sheegay waxaa ugu muhiimsanaa in isaga qudhiisa dadku ay in badan ka hadleen, nafsadiisa ay waxyaabo badan caay iyo waxyaabo aan loo baahnayn ee nafsadiisa ka sheegeen, balse waxa uu dadkaasi uu ka codsaday in sacan laga bilaabo Xafso ay yihiin dad walaala ah, dadkuna aysan ula dhaqmin sida isaga loola dhaqmay. Haddaba ugu dambeyntii, halka ayay kusoo gabangabooday noloshii macaaneed ee lamaanahaasi inta badani social media ay kusoo bandhigayeen. Waan ku mahadsantihin daawashada muuqaalkan. Tan intaan dib u kulmi doono fiidiyo ama muuqaalkan ka xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waan filayaa in lamaanahaasi midba midka kale nolol ka fiican uu heli doono, sidaasna ay isku caafiyeen. Si kastaba aad ku mahadsantihin daawashada, fadlan waxaan kaa codsanayna muuqaalkan inaad like inoo dhahdo. Laygtaadu waxay naga caawin doontaa in muuqaalkani uu meelo badan sii gaadho. Tan intaan dib u kulmi doonana, waxaan ku dhaafayaa sidaasina. Amaana Allah.